السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحابتي اللي كثر من كلامك إلا شعبك آد بآد بان إذن سلامي مانتي ومالين السبتي تبدوا يتبنك بيش الله يتبنك لابد أكون يلابي لغاك وحان جوغا هوتيل دلفين وفي الله حيبت اللي إذا مجال المدشو سوماها runtii waa hotel aad u qurux badan oo qayb sare oo hawada lagu qaato lagu cunteeyo heerta isla markaa ka daawanayso hoosna ku leh qayb hoose oo sidoo kale in badan oo kale kama adeegin cuntadiisana runtii cunto macaan ayay sameeyaan oo noocyo fara badan loo sameeyey runtii markaan xeebta fiiriyey waxaan arkay hoteelo badan oo aad arkayso in la geliyo dhaqaale aad u fara badan waxa isleeyahay hadii ee Soomaaliyeed leeyahay inuu geliyo buuxda hantida la geliyo gudahan iyo dhaqaale ka badan baa uu soo saaray laakiin aniga nafsadeyda maxaa isweydiiyaa aniga nafsadeyda runti waxaa isweydiiyaa maadaama dad Soomaaliyeed ay ka baqayaan waddankooda gudihiisa ama magaalada Muqdisho xagga amniga dartii sidee bay isugu soo halayn karaan dad ajaanib ah inay waddankeena dalxiis iyo damaashaan iyo tuuriisim u yimaadaan lacagna ay u geliyaan annagana uga faa'iidno waxa qof walba jawaabta wuxuu akhriyaa inay tahay runtii mid adag laakiin haddii aynu ku dadaalno ilaahayna karal saarno subxaanahu watacaala in waddankeenna nabadgelyadiisa qof walba uu mas-uuliyad ka qaato oo aan lagu hadlin keliya dowlad ayaa ka jirtay ha ilaaliso haddii aanan maaragtay aan dadku ugu aansado inay ka qayb qaataan ilaalinta amniga waddanka quruxda iyo horumarkiisa waxaa isleeyahay runtii in waddankeenu bilicdiisa iyo horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo amnigiisaba uu noqon lahaa mid lagu raaxaysto dad badanna ay u soo damaashaan tagaan taasna waxay ku jirtaa gacanteenna go-aankeenna iyo tan ilaahay oo aan tala saarno marka ummadda soomaaliyeed ilaahay wuxuuna siiyey dhul runtii aad u barwaaqaysan u nimcaysan cimilo wanaagsan cibaadadeena ku wanaagsan waad ogtihiin badanaa dadka qurbaha jooga waqtiga marna waxaa la yidhaahdaa saacaddii baa laga jaray marna waxaa la yidhaahdaa saacaddii baa lagu daray halka laakiin saacaddeena waa iska fiksan sidii 12 saacadood ee maalinkii 12 saacadood ee habeenkii cimiladu mar kuleyl ha noqoto mar qabow ha noqoto marna roob ha noqoto laakiin mid baraf leh ama qabow fara badan leh oo ciriirkaa gelinaysa ama cibaadadaada isgelayso midna ma laha runtii waxaan ilaahay subxaana watacaala ugu mahadcelinayaa mar walba inuu dad islaama laga dhigay waddankeennana uu ka dhigay waddan barwaaqaysan oo nimcaysan laakiin dad buusan lahayn marka waxaan rajaynayaa 32 sano ama 30 sano kadib in dadku u soo jeesto sidii waddanka loogu soo celin lahaa horumarkii iyo nabadgelyadii awr u haysan jiray aad baan idiin salaamin rabaa dimo saddexaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.